بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتم عن ولاكسن داود البلبو جوجتان كوسو دووادا وراركو اوو دنبيي اريما سوماليا عالم كا وراركنا waxaa kamid askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo lagu dilay maanta qarax miiraan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ku baaqday in madaxda Hirshabeelle iyo Jubaland ay si dhaqsiyeelo u dhameystiraan doorashada xildhibaanada baarlamaanka. Roblana wuxuu maanta qaabilay xubnaha gudiga doorashooyinka uu kala hadlay arrimaha ka mid ahayn jadwalka doorashada iyo sida oo kale dhaalinta xildhibaanada cusub. Waxaan eegi doonaa ayaa kasoo baxay kuraasta afarta ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo oo uu ka mid yahay kursiga Cabdiraxmaan Dheere oo saaxiib dhow la Fahd Yasiin. Qodobadaasi kuwa kale u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Wararkeena oo dhamaystiran waxaad kala socon kartaan bartan internetka ee hiiraan.com. aan ku bilaabo gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo lala eegtay kulanyaha ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Burundi ee ka howlgala gobolkaasi. Qaraxa la sheegay inuu ahaa miinad caruurka lagu aasaa, waxaana ciidamada Burundi lagula eegtay agagaarka duleedka degmada Balcad. Waxaana tilmaamayaan wararka in qaraxa uu ahaa gaari nooca loo yaqaano towga lala beegsaday, kaasoo ay saarnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka Burundi oo la sheegay inuu kasoo gaaray khasaare, dhimasho iyo dhaawac leh. Askarta Burundi ee qaraxa kadib arrintan howlgal kooban sameeyey waxay sheegeen inaysan jirin cid ay u qabteen weerarka qarax ee lala eegtay. Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka qarax ee Miino, waxayna sheegeen in qaraxaasi Miino ay ku dhinteen ugu yaraan 6 askari oo ka mid ah ciidamada Burundi, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 3 kale. Shabaab waxay inta badan weerarada qaraxyada kuwa tooska la beegsadaan xilliyada ay wadooyinka ku socdaalayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya, Danjir Larry Andre, ayaa soo saaray fariin ku socota madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Jubaland, kaas oo ku aadan dhammaystirka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. War qoraale oo danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya uu ku daawacay bartiisa Twitter-ka ayuu kula hadlay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo shalay maamulkiisu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka socotay deegaanada Puntland, gaar ahaan Garoowe iyo Boosaaso. Danjir Larry ayaa madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Jubaland ka dalbaday inay soo gabagabeeyaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka dhiman labada maamul goboleed. Hadalka kasoo baxay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya wuxuu imaanayaa xilli waqtigii loogu talagalay lagu soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka oo ku egeed 15 bisha Maarso, taasoo inta badan maamulada kale ay ku soo gabagabeeyeen marka laga reebo Hirshabeelle iyo Jubaland oo weli ay ku dhiman tahay kuraas ka mid ah baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya. Dooda kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal mudane Muuse Geelle Yuusuf. Kulanka dhexmaray Roble iyo gudoomiye Muuse Geelle waxaa looga hadlay intii uu socday hirgelinta jadwalka shahaadasiinta dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad ee gudigu shaaciyey. Sidoo kale kulanka ayaa looga arrinsaday dhammaystirka doorashada golaha shacabka baarlamaanka 12-aad oo weli ku harsan dowlad goboleeda Jubaland iyo Hirshabeelle. Maamulada galmada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa si rasmi u soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka marka laga reebo gobolka Banaadir ama beelaha Banaadiriga iyo sidoo kale Soomaaliland oo iyadana lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay caqabadaha siyaasadeed ee haysta deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbahaari ee maamulka Jubaland. Kulanka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay si adag uga soo horjeesteen jadwalka dhaarinta xildhibaanada oo ay soo saareen guddiyada doorashooyinka heer federaal, iyadoo labada maamul jadwalkan ku tilmaameen mid sharci darro, sidoo kalena ay shaaciyey aysan shaacinta go'aankaasi iyagu xaq u lahayn. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu doortay kuraas ka mid ah golaha shacabka oo dowlad goboleedka Jubaland ku harsana magaalada Kismaayo oo deegaan doorashadiisa koowaad. Kursiga sida weyn loo sugay wuxuu ahaa 124 ee golaha shacabka, kaasi oo kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo kadib doorasho maanta ka dhacday. Kursigaasi waxaa ku tartami lahaa musharixiinta kale ah Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed, balse waxaa doorashada intaysan bilaaban ka tanaasulay Cabdulaahi Mukhtaar oo markii hore isdiiwaan geliyey. Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ayaa kusoo baxay kuna guuleystay kursigan 124, islamarkaana loogu codeeyey qaab gacantaaga isagoo helay 74 cod oo ka mid ah ergadii codkooda dhiibatay. Guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed ee SIT ayaa ku dhawaaqay natiijada kursigan, waxayna sheegeen inuu ku guuleystay mudane Maxamed Cabdiraxmaan oo ku fadhiyey kursigan haddana xilligii dowladdii kumeelgaarka ahayd haddana dib loo doortay. Kursiga 124 waxaa sanadii lasoo dhaafay ku fadhiyey mudane Cabdiraxmaan kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah xubnaha ku dhow taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Niisa Fahd Yasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale doorasho kale oo isla galabta ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa mudane Axmed Maxamuud Jaamac loogu doortay kursiga 29, isaga oo loogu codeeyey qaab gacantaaga kadib markii uu ka tanaasulay musharixii la tartamayey.
اللبنان كعصب أحمد محمد وجماعة يا مدرير كم ذا وربعين تدولت قبلات كجبلان قارهنا تلفزيون كيور فافين تمدحتوا يسوق تبينجري ورك يبرنا بجدا ما عمرك جبلان وحلقوا ذا أنت ضباط كم جديد سوق بقبيه دورشة كراسة كوارسن قلا شعبك إبر لبنان كصوماليا وذا خياري وركني وأنا جيت وركي وحكي لو حد كلاس عنكرتان برتن هيران.com أنت هقول بدون أقول إنك نحجة اسمه دافنا بتقليه.